dunidan galbeedka ruuxa aragala waa caadi inuu iska wato nolol maalmeedkiisa waayo waxaa jira qalab iyo tasiilaad loogu talagalay oo nolosha u fududeynaya oo aan laga helin dalalka saboolka ah titaaka gadisan Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha dadka aragala ay kala kulmaan caqabado aad u tiro badan sida qalabkii wax lagu baran lahaa ama lagu shaqeyn lahaa ama lagu socon lahaa oo aan laga helaynin laakiin waxaa jira dadaalo wax ku ool ah oo lagu doonayo in wax looga beddelo taas waxaa ka mid ah hay'ad ay aasaaseen qurbajoog reer Minnesota ah oo iskuulo ka furay gudaha Soomaaliya 2014kii ayay aasaaseen waxqabadkooduna wuxuu keenay furitaanka laba iskuul oo la seexdo waxna ay ka bartaan agoonta indhaha oo gudaha Soomaaliya laysaga kala keenay haddaba waxay dadaalkii soo gaarsiiyeen inay qayb ka noqdaan dhalinyarada xirfadlayaasha oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo Minnesota ku nool si ay qayb uga noqdaan dadaalada socda ee lagu daryeelayo dhallaanka aragala dadkani laakiin waa dadka oo fadhiistay oo rajo beelay oo u arkay inay nolosha ayna ka mid ahayn dadkoodiina uu iloobay waa Mukhtar Daahir agaasimaha hay'adda Samarada oo la hadlayay dhallinyarada xirfadlayaasha una sheegay dadka ay u adeegayaan kuwa ay yihiin maxay tahay markaa Samarada maxay qabataa u taagan tahay waxay u taagan tahay dadkaas inay sponsor ay u sameyso oo ay kafaalo qaado baahida gaarka qaba dadka gaar ahaan dhaha waayo inkastoo ay ku soo biiraan dadka oo maartay oo daafka ah dhagahana in ay sponsorto noloshooda iyo waxbarashadooda oo asaas u tahay waxyaa raji soo celin in dadkaasi ay ogaadaan inay yihiin dadka oo kale inay yihiin oo nolosha u soo laabato Samarada kuma eka oo keliya waxbarashada iyo quudinta dhallaanka aragala laakiin waxay isku dayayaan in intii wax ka qabasho leh indhaha loo fiiqo sida uu sheegay Mukhtar in aan u sameyno aan ogaano ilmahani indhaha rajo ma leeyahay mase saas waa ku dhammaatay last year December 2022 waxaan ku guuleysanay inaan baadhno 74 indhihii soo laabteen arrintaas waxay noqotay mucjiso ahayd Hodan Maxamuud oo ah gabar iyaduna baratay waxbarashada ilmaha gaarka ayaa qabta injiilka dalkan ku dhashay ama ku koray uu ka caawin karo sakadii ay bixin lahaayeen this generation oo halkan ku korayna arathik in zakada ay si fiican u bixiyaan waxa inay hooyo ku tiraado $10 iyo qof u diray habeer u diray marka it's rare this opportunity anigana wixii siisay fursad inaan asxaabtana xataa gabadhba xataa walaashay sheegtay marka inaad u sii faahiyo this generation iyagana aan ka dhadhacsiiyo ku dhaho hey you guys zaka ma bixino you know inay hooyo ama aabba ay ku sheegto ka faa'iideysta aadan cartan wuxuu ka mid yahay dhallinyarada Soomaalida ee Minnesota ku nool waana macallin maadada xisaabta ka dhiga dugsiyada dadweynaha ee magaalada Minneapolis wuxuuna qayb ka ahaa kulan ay dhallinyarada iyo hay'adani isku baranayeen kagana wada shaqeynayeen sidii wax loogu qaban lahaa dhallaanka oo uu ku qancay wixii la tusay ani actually waa ku faraxsanahay wixii soo binaysa Soomaaliya waxaan tagay macallin baa Edison High School ka shaqeeyay xisaaban baraa Soomaaliya waxaan tagay 2021 ka tagay markaan tagay wadanka aan oo yaray ugu dambeeyay shan sano degmada Balaxaal aan ku dhashay xamar markaan tagay iyo Kismaayo beelo badan wadanka waxaan soo arkay dhalinyarada interjirada rajalaanka dhacday losing hope waxaana maxaa la arsay jirin dhibaato badan marka waxaan balan qaaday naftayda marka wadanka ku soo laabta weel Soomaali lagu taageeray inta arka intaan lacag bixin inta awooda Xasan Maxamuud oo nin aragala kana mid ah aasaasayaasha iyo howlwadeenada hay'adda Samarada ayaa dadkii kulanka yimid la hadlay isagoo tusaaleynaya xaaladda ay ku jiraan ayuu yiri sida tan aniga hadda idin ma jeedo habeen iyo maalin waa isugu keymid nalkan daaran waxba aniga hadda waxba ii kordhin maayo waa iska qiyaasi kartaan bal wax badanaan dad u sheegay laakiin waxaan rabaa dadkiina qiimaha badan
inaan bal aad ila dareentaan wax yar oo sakana saddex afar sakan bal indhaha isku qabta qof walba wuxuu hortiisa yaalay marka intuu indhaha isku hayo ha fiiriyo marka inuu soo qaato ha doono laakiin isku daadinin biyaha marka runtii waa arrin xanuun badan taasaa marka markii aan halkan imid iskuul aan dib u bilaabi karo balaayin ink kaasan ka qalin jibiyaani waxaa nala baray qofka bani aadamka ah siduu u nool yahay inaad u noolaa kartid annagana taasaa waxay nagu xambaartay inaan dib u noqono oon dadkeenii baahida gaarka qabay khaasatan ilmihii agoonta ahay aragga waayey inaan soo qaadno oon garabka ka soo qabanno dibadda soo keenno iftiinka u soo saarno iftiinku indhaha keliya maa quluubta waay qalbigooda hadda siday u faraxsan yihiin waad arkayseen gabadha say u hadlaysa isu imaatinkooda keliya farxad weyn ah inay isu yimaadaan ay isbartaan ay sheekaystaan ay dadku dadka dhex galaan yaa wax weyn ah.